madaxweynaha mareykanka Donald Trump ayaa aqbalay xulitaanka ay xisbigiisu u soo xusheen inuu uga qayb galo tartanka madaxweynaha ee doorashada bisha Noofambar. Madaxweyne Trump ayaa kumanaan qof oo dhageysanaya uu sheegay inuu kalsooni buuxda ku qabo inuu 4 sano ee soo socda hogaamin doono Mareykanka, isla markaasina dib loo soo dooran doono. Madaxweynaha Mareykanka ayaa dhanka kale cambaareeyey musharixiinta xisbiga Dimuqraadiga oo ay tartanka doorashada fooda isku dari doonaan. Trump ayaa sheegay in xisbiga Dimuqraadiga ahi uu burburinayo riyada dalka Mareykanka, waxaana uu ballan qaaday in uu dib u dhisi doono dhaqaalaha dalka Mareykanka. Trump oo ka hadlayay dhibaatada fayraska corona uu ku yeeshay intii uu socday gudaha dalka Mareykanka ayaa sheegay in dhammaadka sanadkan la soo saari doono tallaalka fayraska corona, waxaana uu sidoo kale si weyn u weeraray dowladda Shiinaha oo uu ku eedeeyey in ay ka dambeysay faafitaanka coronavirus. 4 maalmood ee uu socday shirka xisbiga jamhuuriga ah ee dalka Mareykanka ayaa si weyn uga duwanayd siyaasaddii caadiga ahayd ee dalka Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka oo sidoo kale ka hadlayay dibadbaxyada midabka ku salaysan iyo sidoo kale ficilada ay booliisku kula kacaan dadka madowga, tan iyo wixii ka dambeeyay dilkii George Floyd oo bishii May ciidamada Minneapolis ay dileen, waxa uu sheegay in aqlabiyadda booliisku ay yihiin dad wanaagsan. Waxaana uu intaasi ku daray, marka ay booliisku si xun u dhaqmaan, waa in nidaamka cadaaladda qofkii khaldamay si buuxda loogu xisaabiyaa, balse waxa uu sheegay in aan mar laba la aqbali doonin in dad gaari ay sharciga gacantooda ku fushadaan. Xariir koosaar telefishinka Star Hargeysa.